madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada koonfur galbeed iyo jubbaland ayaa kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyada ku meelgaarka u ah maamulkaasi jubbaland ee magaalada kismaayo. xafiiska madaxtooyada dowlad goboleedka jubbaland ayay kulan ku yeesheen labadan mas-uul oo ay wehelinayeen xubno ka kala socday labada gole wasiiro ee dowlad goboleedyada koonfur galbeed iyo jubbaland oo halkaasi ku wada sugan. kulankan ay labada dhinac isla wada qaateen oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee maamulkaasi jubbaland, gaar ahaana magaalada kismaayo, ayaa waxa ay ku soo hadal qaadeen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ee siyaasadeed, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee koonfur galbeed ka bilowday, jubbaland dhowaan la filayo inay ka bilowdaan, gaar ahaana 14 kursi oo ay shaaciyeen guddiga doorashada dowlad goboleedka jubbaland. axmed maxamed islaam axmed madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland, iyo cabdicasiis xasan maxamed laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya, ayaa kulanka inta uu socday waxyaabaha kale ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah xiriirka labada dowlad goboleed ee jubbaland iyo koonfur galbeed, gaar ahaana bulshooyinka ku kala dhaqan dowlad goboleedyada jubbaland iyo koonfur galbeed ee deriska ah, iyadoona dhinaca kale ay isla soo hadal qaadeen xaaladda abaareed ee ka taagan dowlad goboleedyadaasi, gaar ahaan xaaladda bini aadaneed ee ka taagan maamulkaasi jubbaland gobolkiisa Gedo, iyadoona dadkii qaarkiis ee deganaa deegaanadaasi ay isaga barakaceen sababo la xiriira abaarta oo halkaasi ku dhufatay aad u daran. xoolaha qaarkood ayaa geeriyooday, dadka qaarkiis ayaa lagu soo warramay inay geeriyoodeen, taasi oo sabab u noqotay in deegaanada kale ee dowlad goboleedkaasi jubbaland dad reer guuro ah ay ku qulqulaan. koonfur galbeed soomaaliya dhankeedu waa la mid gobolka Bakool, deegaano hoostaga ayaa xilligan waxaa ka jira xaalado abaareed oo aad u daran iyo biyo yari, waxaana sidaasi oo kale bulshooyinka labada dhinac ee jubbaland iyo sidoo kale koonfur galbeed baaqyo kala duwan oo ka soo kala baxay ay u direen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hay-adaha garabka siiya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. kulankan ay wada qaateen labadan mas-uul ayaa ku soo aadaya xilli dalka uu ku jiro jabi doorasho, iyadoona dowlad goboleedyada koonfur galbeed iyo jubbaland xiriir qoto dheer uu ka dhexeeyo. taasi ayaana ah sababta cabdicasiis xasan maxamed laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed, uu u gaaray magaalada kismaayo oo xarun ku meelgaar u ah dowlad goboleedkaasi jubbaland. cumar guxuur, baahinta city. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.